dhibaato. Nasir Cali Shirow kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay wada hadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya uga socday dalka Djibouti inay guud ahaan ka duwan yihiin wada hadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya waqtiyadii hore dhexmaray. Waxa uu sheegay markan in beesha caalamku ay goobjoog ka tahay wada hadaladaasi. Geesta kale xildhibaanku waxa uu sheegay guddidii ka socotay Soomaaliland in ahaayeen guddi diyaarsan gartoodina gacanta ku sita. Xagga geesta kale uu sheegay xildhibaanku guddidii ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya aan ahayn guddi haba yaraatee wax u diyaarsan aanay jirin. Xildhibaanka ayaa sidoo kale maamulka Puntland eedeymo u jeediyey, taas oo sheegay in ayuu ay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliland iyo Soomaaliyana ay ka wada hadlayaan danahooda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta inta aanan sidoo shirku u dhacay aanan gudagelin, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo socodaysa shirkani muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee laablaabay 2012-kii. Shirkani waxa kuwa hore waxa gacanta ku hayay wadanka Turkiga, waxaanu ahaa facilitator, fuuxa fuliye, wuxuu buufiyeeyey in labada dal is yimaadaan, waxa uu xukun lahayn halka waa mediation. Waxa ay labada qof bala dhaxaadinaya oo wada hadalasiina dhaxaadinaya, markay meel ay gaadho jic noqoto ayaa wada dhaxaadinaya. Horta kaa waa kaga duwan yahay, waayo madashan waxaa fadhida cid kalaa fadhida oo adduunka oo caalamka oo markii horena kasoo shaqaysay shirkan. Hawn malaynaya inuu farmaajo shirka iska yimi isagoo markaa doonaya inuu hadal sameeyo. Waa lagu khasbay madaxweynaha Soomaaliya inuu shirka yimaado oo uu gogosha kasoo qayb galo. Isla markaa marka adduunka markaa ayaa dee markaa laba haweenkii ka daawaday EU jiray Africa Unionka IGAD safiirkii Mareykanka iyo dem aayar fudud badan midda kale caalamka uu ka warayay arrintan. Wadanka ugu maatay in 20 ilaa 20 dowladood oo ay ka mid tahay UK ka mid tahay wadamada yurub ka mid yihiin isbuuc ay dee shirkan ay soo wax ka sheegeen ayna soo xambareeyeen. Waxaan ku oran karaa kow horta shirkan waxaa mediation laba qof baa la dhexdhexaadiyay oo wadihooda markii shirkii meelihii isku afgaray waayey ee lagu kala kacay haddana mar labaad waa la soo jiiday waa la soo keenay. Laakiin markaa daaka xakaarkaas markuu ka duwan yahay qaabka madasha inay ka duwan tahay laba. Waxaan ka oran karaa wuxuu kale labada shirkadu ay qolo runtii way soo diyaargarowday qolo may soo diyaargarowday Soomaaliland dalkan iyo dowladda korna waa lagu sheegaa waxay soo akhristay gartaydii maxaynu fagaaraha la tiikana qoraal baa madaxweynaha nin soo diyaariyay rasmi official oo adduunka ka sheekeeyay wadamada kale tagay si ay u kala tageen wadamada isku biiray si ay isugu biireen oo rasmi ah. Mihi wax aan leen oo keliya dalaalkii sokeeya ka dhacay Soomaaliya ay kusoo qaaday Soomaaliya kusoo qaaday dadkeeda ee lagu dhibaateeyey taasoo kale may ka dhigan daliil. Waxay dalisay qawaaniinta adduunka arrintan maxay ka qabtaa marka leeyahay meedhal. Waxaan oran karaa ma go'aanada ka soo baxay mise shirka dhacay si taariikhi ah oo maanta riyal ee dhinaca Soomaalihan mowqifkeena kor u qaaday. Waa inaga xataa waxaan ku jiraa oo hadda ku dareya laba dowlado siman baa inuu isku hufaysiyay go'aanada saddexda meelkaaya xataa wada caalamka qoran two countries laba wadan baa meesha hore baa taa waxa noqotay meeqaamkiisa hore oo lukaasna meeqaamkaasna wuxuu ka soo baxay shirkii ka dhacay London ee u horreeyay in la wada fulisiyo Soomaaliya Soomaaliya ayaa waxaa lagu go'aamiyay qoyxkana idinku waa laba entity laba wax ama laba day laba qaybood oo siman inay ku hadashaan oo ay yihiin waxa meesha saldhigaysa ka soo hadashaan maay tiim waa la hirgeliyey oo iyo dalaysan yaa la safaristay marka tan ku saabsan go'aanada go'aanada ka soo baxay waxaan arkaa weli inay yihiin weli weyd timaadka waxii ay Soomaali ku taamaysay weli lama gaadin laakiin waa taa hore lama loo qaaday in at least points ki kow in waxyaabo hor loogu heshiiyey ee la laalay ee weli si gaar si gaar dunidii dambe ee maxaa dhaya farmaajo uu gacanta ku hayay ha uu lahaa walaalay ee aan halka ka soo qaaday waxaa lagu khasbay in mala dub guud loo saaro marka dad taalo fiican. Laakiin dad go'aan go'aan waxay ku xirnaan doonaan 15 maalmood gudisaan ee 14 maalmood weyna ay soo noqdo labada wadan markaas ayaa go'aan la soo saaraya. Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.